waxaan shacabka especially gobolka awdalna ugu baaqayaa inay runtii maanta gacmahooda ku xilbaxaan ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Soomaaliland ninka odayga ahaa madaxweyne Cirro iyo ninka la yiraahdo magaciisa ururka Hilaac inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda بسم الله الرحمن الرحيم مانتا و 13 نوفمبر Soomaaliland guud ahaan waxa ka socda doorashooyinkii mataqaana lagu dooranayay madaxweynaha iyo xisbiyada runtii ururada xisbiga ay ku noqonayeen waxa sharaf ah maanta inaan dhigi karno oo ku noofaan karno runtii doorashada nabad ah qurux badan inay socoto waxa kaloo shacabka Soomaaliland guud ahaan ugu baaqaya waa shacab xasiloon waa shacab runtii meesha ay hadda ay marayaan iyo geyga ay degan yihiin runtii isbeddel ama mataqaana wadooyin xun iyo jihaz sax xun ay ku socotay ninka odayga ah Muuse Biixi waxaan ka aragnay runtii inuu dadkii kala jarjaray gobolkii uu cadna dad mataqaana banaanka dhigay cadna uu banaanka u sii waday waxaa maanta sharaf ii ah inaan u shacabka Soomaaliland ay kaararkooda qaataan si amniyan ay ku codayaan dadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliland ay aadayso oo runtii qofkii wadi lahaa hayaankan cusub ee madaxweyne ka noqon lahaana keen lahaadeen waxaan shacabka especially gobolka awdalna ugu baaqayaa inay runtii maanta gacmahooda ku xilbaxaan ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Soomaaliland ninka odayga ahaa madaxweyne Cirro iyo ninka la yiraahdo magaciisa ururka Hilaac inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda gacmihiina ayay mustaqbalkiina ku jiraan wax walba oo gacantiina maanteeto mustaqbalkiina aadan ku eeginna berita ayay dib idin qabsanaysaa maanta ayay idin tahay maalin taariikhiya waa doorashada toddobaad ee Soomaaliland oo iska daba dhacda si amniya waa ugu hambalyeynayaa waxaa idin leeyahay maantana yeesan idin ka noqonin toddobadii dib intaa u fiirisaan kala doorta isbeddelka oo Cirro ah oo wadaniya iyo mataqaanaa ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan idin leeyahay gacantiina ku ciilbaxa Soomaaliland asalaamu calaykum internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.